بسم الله الرحمن الرحيم عميش أنا شرفت له كحيران شركات دا دالس ريال استيد ولا لي على سوء دو هذا كسوء دو هذا قعم فران كسوء دو هذا قلب فران كسوء دو هذا أديك هفن أو إذن رالي قلية هذا ولا لي على سيدا نوغا براتين با وحا مان تمركلا إذن سو قدبنينا قري إيب أه walaalayaal ku soo dhawaada daawasho wacan ka faa'iideysi wacan waxa rajaynayaa inaad ka heli doontaan insha Allahu ta'ala walaalayaal waxa iiba guri sar ah oo dhismihii hore ah waxaana joognaa degmada Wadajir xaafad kamid ah oo ah weli xaafadii hore walaalayaal gurigaani laamiga kama dheera xaafada uu ku yaalo waa xaafad maasha Allah si fiican u camiran sida muqaalka ka aragtaan jidad waasac leh walaalayaal waxaan gudagalayaa xogta gurigan iibka ah oo dhameystiran ee ka bogasho wacan walaalayaal hadii aan ku bilaabo meesha uu ku yaalo gurigan iibka ah walaalayaal waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho magaalada Muqdishana waxa uu uga sii yaalaa degmada Wadajir waa soona madiina walaalayaal degmada Wadajirna waxa uu uga sii yaalaa xaafada loo yaqaano xaafada Cadayga hadaa tilmaan ka sii bixiyo walaalayaal gurigaani waxa uu sugunta ka yahay amboska labaad ka yahay wadada loo yaqaano حسن جيس أما يعني مسايك حسن جيس كله جيت كاسوين كأه مسايك حسن جيس ولا على يال وحى وقلع ماشي اللي يقعنا سوق صدح كل ليدا أما صدح كل ليدا هاد بس ده أوت قعنا و مال عانة أو عان كأه دقمة المدينة إيوه مقالة مقدشو مقالة أشياء جايو تذكر المدينة أه سفى عن أي أسي قرن عيان walaalayaal gurigan sida u jeedaan buu laba jidle meeshan isgooyska ah ay ku yaalo waxa iska gooyo wadada Xasan Jiis iyo wadada kale ee ka timaada haanta madow oo ah meel haan ay saaran tahay waana ku soo dhaweyneynaa insha Allah waa arki doontaan laamiga hadii laga soo tiriyana walaalayaal waxa uu ka yahay booska 26aad waa 26aad degmada Wadajir walaalayaal waxaa kaloo loo yaqaanaa si gaar ah xaafada yarta ah ee booska uu ku yaalo lootada booska uu ku jiro iyo kuwa ku dhaganba buulada Cali Xamuud kulli dadka deegaankan degan way garanayaan runtiina walaalayaal booskaani ama gurigaani meesha uu ku yaalo sida muuqaalka ka aragtaan waa meel istaraatiiji ah jidadkeeda ay waaweyn yihiin magaaladii hore ah oo aada loo degan yahay waxaaba dareemi kartaa guri laamiga 26aad baska ah in yacni aad u dhow yahay marka soo dhawaada ka faa'iideysta walaalayaal hadii aan u gudbo dhanka cabirka oo gurigaani ku fadhiyo walaalayaal gurigaani waa nus boos cabirkiisa uu yahay 20/17 wejiga hore oo meesha ganjeelka iyo hadda u jeedaan waxa uu ka yahay 10 mitir dhererka oo dhankaan dariishada ah ama dariishadaha ah oo wadadan weynta ka saaran yahay waxa uu ka yahay 20 mitir marka waa 20/17 cabirkiisa ama finti bardiyeeshi hadba sida u taqaano markiisa hore ayuu wuxuu ahaa 20/20 marka waa booskii oo la kala gooyay maadaama cabirka aad u weynaa walaal kaamil hadda waxay haysaa haanta madow aan idin sheegayay wadada haanta kasi ay ku taalona waxaa la yiraahdaa sidoo kale xawataako waa la garanayaa iyadana walaalayaal hadii aan u gudbo dhanka qiimaha ama lacagta lagu rabo gurigan iibka ah walaalayaal gurigaani waxaa lagu rabaa $80,000 Mareykanka ah oo isku dhamaad ah macal dalaal iyo heshiis qiimahana waa
qiimo heshiis uu ka furan yahay waa qiimihii laga bilaabay. Waxaa la yidhaahdaa beec meeshoo ka bilowday kuma dhammaado. Haddii aad booskaani soo aragtid oo aad ku qanacdid, waxaa diyaar lagu leeyahay in wax lagaa dhimo, wixii macquul ah lagaa farageliyo insha allahu tacaala. Runtiina qiimaha waa u qalmaa, waa guri laba jidlo ah, meel istaraatiiji ah ku yaalla magaaladii dhexdeeda ah, Madiine meelihii ugu fiicnaay ah, gadaal aan ahayn laamiga Madiine u dhow suuqa Madiine kaama dheera. Sidoo kale suuqa saddex kulleyda ama suuqa Jareerta ayaa dhankaas kale kaa xiga, inkastoo uu kaa fog yahay xoogaa kaas. Waxaa kale oo ku dhow dhulka gurigaani suuqa la yiraahdo Suuq Boocle. Marka waa meel aad iyo aad istaraatiiji ah oo santar ah. Waxaaba dhihi karnaa waa bartamaha Madiine, degmooyinka Wadajir iyo Dharkeenley. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo gurigaani jidadkiisa sida adin sheegay, waa laba jidle, aan u gudbo jihooyinka ay wadooyinka ka kala maraan. Walaalayaal, gurigaani waa bari ujeed. Wadda waxay ka martaa dhanka bari, wadda kalena waxay ka martaa dhanka koonfureed. Haddii gurigaani aad inaad dayac tirtirtid ama inaad iska dhistirtid, labada wadaba waad haysataa. Guri dabaqa ayaa ka dhisan kartaa oo dhinacyadaas oo dhan markaas aad ka faa'iidaysanaysid. Ma aha guri hal jidla ah oo dhinacyada ay guri ay kaasoo ciriirinayaan. Laba jidlaha mar walba uu ka qiimo badan yahay, waa uu ka qaalisan yahay guriga hal jidlaha ah. Walaalal, wuxuu gurigan intaasi dheer yahay inuu haddana bari ujeed yahay oo iyadana fursad kale ah. Haddii aan walaalayaal ka hadlo xagga dokumentiga oo ah iyadana meesha ugu muhiimsan, walaalayaal, gurigaani dokumentigiisa waa nadiif. Waxa uu leeyahay dokumenti saxan oo dhammaystiran oona ah rasiid iyo sabarloog Maxamed Siyaad Barre ah. Waa dokumentiyadii 1990-kii ka hor. Warqadaha kale ee muhiimka ah sida canshuuraha iyo wixii lamidka ah waa ay u dhan yihiin si dhulkaani ama gurigaani loo wareejiyo. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo qolalka ka dhisan ama waxa uu ka kooban yahay, walaalayaal, gurigaani waxaa ka dhisan shan qol, musqul iyo kushiin. Waa guri intaasoo qol ka kooban. Inkastoo guriga xoogaa duug yahay, laakiin haddana sidiisa aa ku dayi kartaa. Haddaad doonto waa kireysan kartaa, waa magaalada dhexdeeda. Soo dhawaada walaalayaal, haddii aad eriina dhulku leedihiin nala soo xiriira, ama guri sidaan oo kale ayaa idinkugu suuq geynaynaa. Haddii aad u baahan tihiin dhul ama guri xaafadaana iyo dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir, waan idiin helaynaa insha allah. Ugu dambeyntii walaalayaal, waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Dallas Real Estate. Waxaa si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleerkana furataan. Idinkoo mahadsan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.